wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay soo saartay warbixintii maalinlaha ahayd ee cudurka COVID-19 habeenimada xalay ayaa waxay ku shaacisay tirada ugu badnayd ama tiradii ugu badnayd ee la diwaan gelinay oo ama la diwaan geliyo muddo 24 saac gudahood ama hal maalin gudahood warbixinta waxaa lagu sheegay in 24 saac ee la soo dhaafay gudaha Soomaaliya laga diwaan geliyay 73 qof oo qaba cudurka COVID-19 kuwaasi oo noqonaya tiradii ugu badnayd oo hal mar ay shaaciso wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kontan iyo kow ka mid ah 73 qof ee laga helay cudurka waa lab halka 22 ay yihiin dhadig waxayna tirada guud ee dadka loo diwaan geliyey in uu ku dhacay COVID-19 ay gaartay gudaha waddanka Soomaaliya guud ahaan 237 xaaladood oo qaar ah ay kasoo bogsadeen qaarna ay u dhinteen wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in kiisaska cudurka ee laga helayo dalka ay sare u sii kacayso maalinba maalinta ka dambeysa loona baahan yahay shacabka in ay ku dhaqmaan talooyinka ka hortagga ah si loo yareeyo faafidda cudurkan dhanka kale hay'adda USAID ee waddanka Mareykanka u qaabilsan howlaha samafalka ayaa waxa ay magaalada Muqdisho gaarsiisay qalab caafimaad oo ka kooban 350 sariirood oo kuwaasi iyo weliba furaashyadoodii ama mataraasyadoodii iyo agab kale oo la doonayo in uu wax ka taro dadaalka lagaga hortagayo COVID-19 iyo weliba dagaalka lagula jiro wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Soomaaliya Dr. Raysa Fawziye Abikar Nuur oo agabkan kala wareegtay USAID ayaa dowladda Mareykanka uga mahadcelisay deeqdan ay siiyeen dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kaleto waxaa isa soo taraya baaqyada kala duwan ee loo jeedinaya dadka shacabka ee Soomaaliyeed baaqyadaasi oo la xiriira ka hortagga COVID-19 iyo sidii la isaga ilaalin lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaa ilaa iyo xalayto halkaasi ka socday buufin maamulka gobolka Banaadir oo buufinayay gudaha magaalada Muqdisho kadib markii ay dadku guryahooda ku xarodeen si loo dilo jeermiska guud ahaan magaalada dhexdeeda iyadoo baabuurta waaweyn ee dabdamisku ay halkaasi buufin ka sameynayaan waxaana goobta ku sugnaa oo la socday gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba mas-uuliyiin kaleeto oo hay'adahaasi ama qaybtaasi buufinta sameynaysa ee ka qaybgalaysay dhakhaatiirta caafimaadka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa talooyin kala duwan bixinaya taasi oo dadka shacabka ay uga digahayaan in ay ka hortagaan xanuunkan weliba sidoo kaleeto ay si weyn isoga ilaaliyaan iyagoo baaqyada hay'adaha caafimaadka inay qaataan ugu yeeraya oo ay ka mid tahay dhaqashada gacmaha sidoo kaleeto afka in la xirto kala fogaanshaha iyo waxyaabo lamid ah gudaha Soomaaliya kiisaska la xiriira COVID-19 waa ay sii kordhayaan maalinba maalin ka dambeysa weliba tiraduna waa ay sii badanaysaa marka loo fiiriyo wadamo badan oo qaaradda Afrika ku yaalla waxaana moodaa inuu culaysku maalinba maalinta ka dambeysa dowladda federaalka oo aan awood badan u lahayn inay xanuunkan u barbardhigto marka loo fiiriyo wadamo awood badan sheegan jiray oo dunida in ay maanta aada ugu yartahay arrintaasi haddaba qorshaha buufinta ee magaalada Muqdisho iyo waxaabaha looga dalban yahay iyo faa'iidada uu halkaasi u yeelan karo dadka bulshada waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Filish oo sheegay muhiimadda ay arrintaasi leedahay waxa uu yiri cudur saf mareen ah oo la yiraahdo COVID-19 cudurkaas cabsi badan oo laga qabo darteed ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexeba xukuumadda waxay qaateen go'aan ah in xilliga habeenkii ah oo magaaladu ay tahay Bandow in yacni la buufiyo magaalada booyadihii dabdamisyada iyo kuwa kale ee maamulka gobolka Banaadir oo lagu soo buuxiyey jeermis dilayaal ayaa lagu buufinayaa magaalada oo dhan caawa hawshaas buufinta magaalada ah ayaa la bilaabay
way soconaysaa habeenadan insha allahu tacaala. Inta hal qof oo ka mid ah bulshada ku nool gobolka Banaadir looga cabsi qabo ama uu la jiifo cudurka COVID-19 ayay way ahayd dawadayaalkaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ka hadlayay arrinta la xiriirta buufinta gobolka Banaadir iyo dadaalada ay ugu jiraan ka hortagga COVID-19. Cabdi Axmed Sudhow, Soomaaliya waxaad moodaa halkeedu waa loo sahal 73 qof 24 saac la soo dhaafay mar kale dowladdu shaacisay, tiraduna waxaad moodaa 237 waa tiro aada u weyn. Marka muddada iyo weliba xanuunkani 2-3 beri u dambeysay aan fiirino, haddaba inta badan waxyaabaha laga cabanayo waxaa ka mid a wasaaradda caafimaadku ay ku oontay mas-uuliyiintii qaadashadii talooyinka ee dadka dhakhaatiirta ah ama hay-adaha caafimaadka ha noqdaan ama wasaaradda caafimaadka ha noqdaan ama dhakhaatiirtaba inay dadkii shacabka aqaataan. magaaladii Muqdisho rooba maalmihii u dambeeyay kadib markii roobku daanay inta badan barakacyaal iyo xaabo badan baa ku hareereysan oo culaysyada iyo xanuunadu way sii bataan weliba dadka danyarta ah. bal marka aan fiirino COVID-19 magaaladii Muqdisho, dadkii Soomaaliyeed oo la leeyahay warnimo yahow xanuunkan ka digtoonaadaad muddan inay ku adag tahay, maxaa la filan karaa? xaalad ba'an baa la filan karaa runta markaad u baahantid oo maaragtay in ay xaaladdu si adkaato unbay maaragtay ayay u eg tahay lianna waxaa way mootahay haddii wataan ku sheegiyo dowladda wax walbay qaban kartaa, dowladda si walba maaragtay waxay u qorsheyn kartaa. laakiin maadaama qofka shaqsiga hadduusan mas-uuliyad buuxda qaban karin oo maaragtay uusan maaragtay aan iraahda aqligiisa uusan dhaadhicin karin war adiga unbaa lagu danaynaya oo cid kale loo danaynayo malaha. dee kule waxay u noqonaysaa maaragtay in dhibaatada ay iska sii badato, waayo haddii aad fiirisid horta baaritaankan la sameynayo kule waa wax kooban oo maaragtay ma aha yacni sawirka guud xaaladda sidee tahay. haddana waa dowlad weli maaragtay iska maaragtay tabar yar sidaad sheegtay. Kenya waxaa la isku haystaa, dowladda shalay waxay tiraahda anaka ma samayn karno maaragtay mass testing ha baaritaan oo maaragtay ballaaran ma samayn karno. marka Kenya oo lagu tilmaamo inay tahay maaragtay inuu yahay waddanka ugu dhaqaale fiican bariga Afrika, haddana dabcan kule wadama daaq fara badan ayuu waddanka helay haddii aad fiirisid IMF ha noqotay meel walba. laakiin haddana oo la sheegayo mass testing lama samayn karo Soomaaliya de kaba sii daran. mid ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo hadlay waxa uu sheegay warbaahinta la hadlay in culayska ay qabaan ee ah in Soomaaliya coronavirus uu saameyn ballaaran ku yeesho uu ka badan yahay inta hadda, sababtuna ay tahay marka loo fiiriyo tabartanada oo aada u yar waa sidoo hadalka u dhigay, iyo awoodda aan u leenahay inaan baaritaan magaalada Muqdisho keliya xitaa aan hal mar ka samayno. wuxuu sheegay inay filasho weyn inay dad badan oo xanuunka qabaan oo magaalada Muqdisho iyo meelo kaletaba jooga inay dhici karto inay jirto sababo la xiriira walaaca iyo sida uu xanuunkan magaalada ugu faafay. marka ama hawshu ma gaari kartaa xilli la dhaho gacantan ka taaganay waxa kama qaban karaa siduu ilaahay dhahuna arag kulli waa laga yaabaa inay xaggaas ku aroorto. laakiin haddana mootahay baaritaanada hadda soo baxayo ayaa waxay muujinayaan ma aha qof walba oo coronavirus ku dhaco in uu maaragtay sariir la fuuli doono. waxaa weeyaan dad badan ayaa jira oo cudurka qabo maaragtay, laakiin haddana u adag cudurka. marka waxaaba laga yaabaa maaragtay inuu iskiis u baxo, sababto inta badan dhakhaatiirta waxay ku leeyihiin meeqa jir ayuu hergeb kugu dhacay adoo wax daawo u adeegsaninna dhowr maalmood kadib kama baxay. marka taas ayaa lagu soo tusaale qaadanaya. laakiin at the end of the day maaragtay ma noqon karto yacni bal arrintaas hadarta la ogaaday bal waxoogaa maaragtay aan halkaas ku yeeranasano may ma noqon karto. qaarkood waxaa layihi ma layidhi harga baa nahay waxaan waxba kama jira, saas darteed baa waxaa keentay inuu talooyin fara badan oo dhinacyo badan taabanayo u bixiyo dhakhtarka dowladda Dr. Fauci oo
وحابذن تصالحين كهرجب كي كورونا فيروس سوبر برتقي ويا مركا حنو دهنا حردو علوس تهاي داوديال شعب كسومالي ميلو الباد جوكتان انتي اتحدري كرتان تحدر ترويين كنقاطة سي كوفيد 19 لوغو هرتقو